وريرة صوت جود ظهري هول باي تالا الدنيا دي تالا سوكيسة المحلة رانيو ورسوك بالله فاهاي قشيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالي دائما كا يكحر اليوتيوب شانل كيغا سمراجي إيو فيسبوك بيج كيغا يقفل بو فيديو غاني قارو دمانتين كل جين إذي الكين وهاليه الصوماليات أن شعل هايو وولكن عبد الله سلام محمد وهو قد يدين صمرني سلام ديران سلام قالي سيد قالي يقوتين سلام ولا التنمو إسجعالي محبه يكبو حدا دمانتين كل جين إذي الكين وهاليه الصوماليات وأنا أتكو جعل هايو وحمد يكسو الوينة شانل كيغا سمراجي أصحابتي شانل كفيديو ويسكا إيا مقالدي بيكو عسوني وحمد يكو عسنايا إن شانل كيغا سبسكرايب كريدان سيدو كلنا بيلك عاد فرطان سي إن شاء الله ودي لأدمو عاد فيديو اسكيغا مركا وقوخ الرئيسة انصوديقو عادو لسعوتان اما عادو عركتان إن شاء الله ودي لأدمو تاسي وحي نو سهل دون تاين مرور بيسك ورهن أصحابي سيدا سي سلا ميدا وحان انكاو سانا يعني عاد فيديو اسكيغا سي شير قريسان حد عادو عركتان وح امدا للا شير قري كرا وللو داي كرا وانفعا يا سيدو كلا وحان انكاو سانا يا أصحابي عاد فيديو اسكيغا لا قريسان سيدو كلا عاد كمان تيريبتان ضد يسا وح تلاعة شخصيا اما معناها محل يوحل حرير يوتيوب وحس بدل سانيال سيدو كلا صحابي وحان ذكر عصر انا كمان تيري بتانا دادي يسان وح سؤالة ان شاء الله ودي لايد مو وحان اسكو ضي دونا انا كنت جواب اصحاب تيدي غالي قاو ان شاء الله ودي لايد معاه وحان دين وضع فيديو رنتي ادي ادو حساب بضا وحان دين وضع رنتي وريسي ادي اد قفو البو الدون كان كنول ee u daneenayo in qasatan dadkeena Soomaaliyeed way wareysigaas wadamada kale oo dhan waa laga sameeyay luqadaha kale dhan waa lagu sameeyay Carabi waa lagu sameeyay English waa lagu sameeyay Bulgaria waa lagu sameeyay Russia waa lagu sameeyay Italian waa lagu sameeyay Spanish waa lagu sameeyay laakiin luqadda kaliya oo dhiman waxa way Soomaali marka inaan wareysigaas qaadno aanan ka qaadno qofka adduunka aan ku noolnahay oo dhan maanta ugu caansan oo la yaqaano oo qof walba uu yaqaan qofkaas oo qof kale ma ahan waa qofka la yiraahdo وريد الصوت جود ظهري هون باي تالا الدنيا دي تالا يعني شو كيسة الحالة دنيه وريد خسنيه الوقت شف الشرف الوقت يجي وقت يوادي وقالوا يا ورسوك بالله فاهاي قشيدنا ان اصحابي وحان ربعين ان عاو ان شاء الله هدي لها ادمو كورونا فيروس وريسي قاد هدي لها ادمو الى صعب مستر كورونا وريسي قبلانو سودونا نيو كومده كرو سي ايان اقلقل سانا امرقا وريسي قاد وانكا sana ilaahay ka badbaadiyay ee bal aan wareysiga bilaawne ee niyaha horta xageed ku nooshahay adigu waraanigu waxaan ku noolahay meel kasta oo adduunka ka tirsan meel walba ayaan maanta ku noolahay waddo aan ku nooleen ee ma jiro Soomaali soo kuma sheegto ee laandeera soo kuma sheegto aniga ka laandeera kanku folka oo laandeeraha maanta adduunyada meel aan uga nooleen ma jirto marka waxaan u fahmay inaad tahay international inaad tahay oo macnaha maxalay meel walba joogto aad waddan lahayn marka laga reebo inaan chinese ahay oon china kasoo askumay oon meeshaas kasoo bilaabay laakiin hadda adduunka dhan wadda walba ayaan dhalasho ka haystaa marka meel walba ayaan joogaa waddanka aan maanta joogina berri ayaan joogi doonaa insha allahu taala okay waan fahmay adduunyadii oo dhan ayaad maanta haysataa ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in muslimiinta ilaahay kaa badbaadiyo laakiin su-aal kale aan ku weydiiyey ma female aa tahay mase male ayaa tahay waxaan ujeedaa ma labaa tahay mise dhadig ayaa tahay anigu niyahow wax walba ayaan ahay corona ama corona waxa rabtay igu yeer laakiin wax walba ayaan ahay macnaha xallahay ninna waa noqon karaa naagna noqon karaa wax walba waa noqon karaa okay su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay adigoo ku mahadsan waqtiga aad na siisay oo runtii anigoo og aad iyo aad inaad u mashquulsan tahay xaggee lagaa dareemaa marka aad qofka gasho oo aad saamayso qofku sidoo kugu dareemi karaa sida cad ayaan kugu sheegayay meesha keliya ee horta ugu horeysa ee laga dareemo waxa waaye waa hindise aad u fara badan waa in macnaha maxaa laa duuntu ay ku runto ama ay ku xanuunto ama macnaha maxaa laa siyaabo kale oo aadan u dareemi jirin waxa uga dareemi jirin aad uga dareento qishkar ayaan meeshaas insiinayaa meel kasta oo aan galo oo meel waqti ayaan sii joogaa tusaale oo kale haddii aan duunta kaa bilaabo duunta waqti ayaan joogaa marka waxaa kula gudboon wax walba oo aad duuntaada ku nadiifi karayso inaad isticmaasho oo meeshaas iga takhalusto anugu inaan adiga kula joogo qof muslima ku dhibaateeyo waxaan ka jeclahay inaan anigu nafteyda waayo marka intaan ku dhibaatayn haddii aad dareento oo aad istiraahdo waan meesha inaan joogo aad dareento oo anugu inaan kula joogo aad dareento liin badan isticmaal sanjabiil isticmaal xabo suudo oo nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay cudur kasta ama wax walba ama fayras walba ay daawo ka tahay isticmaal waana ku daawoobi doontaa insha allahu wadiila ilmu marka aan markaa duunta sii joogo waxay haddana fiiraha ayaan usii degaa fiiraha ayaan aadaa waana meeshaas meesha shaqada adag aan ka qabto sambabaha ayaan usii degaa sambabaha ayaan aad iyo aad iyo aad isaga fadhiista sambabaha ayaan shaqa adag ka qabtaa shaqadooda joojiya howlgab ka dhigaa marka waa meeshaas meesha dadku ay ku dhintaan
dadka qaarna inta aanan dhuuntaba sii dhaafin ay ugu qabtaan oo ay daawadii loogu talagalay isticmaalaan oo sida liin dhanaankii iyo waxyaabihii kale isticmaalaan oo meesha ayaan ku takhalusaa, dadka markaas ay sambabahoodu wanaagsan yihiinna way iga adkaadaan, dadkii aan ka adkaadana saas ayay ku baxaan oo ay ku dhintaan. su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa runtii jawaabteeda inaad aad iyo aad noogu faahfaahiso, maadaama aanan fursad badan aan kugu heli doonin oo aada mashquul aad u tahay, oo aan ogahay inaysan dhici doonin fursad dambe inaad na siiso aan wareysi kaa qaadno, taasoo ah dadka horta xaggeed ka gasha, ama afka unbaad ka gasha, ma gacmaha ayaad ka gashaa, sideed ku gasha. Waa su-aal aan aad ugu farxay, aadna u wanaagsan, oo aan rabay inaad caawaran i weydiiso, oo aan mar walba kaamilaysanahay, haddii aadan i weydii lahayn aan ku dhiilahay weydii. Jawaabta su-aashaas waxaan rabaa dadka muslimiinta guud ahaan inay si fiican dhegeystaan, gaar ahaan dadka soomaalida ay muslimiinta ayaan toos ula hadlaa. Jawaabta su-aashaas waxaa waaye, qofka bini-aadinka ah jirkiisa siyaabo badan ayaan usoo raacaa. Mar dharka ayaan soo raacaa, kadib ayaan meelihiisa duleela oo jirka gudihiisa gelaya kasii galaa, mar gacanta ayaan soo raacaa, marba meel ayaan soo raacaa. Waxaa kugu wanaagsan sida aan idiin sheegay oo kugu wanaagsan, dharkaaga haddaad iska siibtiinaad bannaanka ku warto, oo aada xariga aad dharka ku warato ku warato, si kulaylkaasito aan kaaga tago oo aan meeshaas ku dhammaado oo aan kaaga haro meeshaas kaaga haro. Sidoo kale si meelo kala duwan ayaan qofka bini-aadinka ka geli karaa, sanka ayaan kaa geli karaa, xafilan in bis inaan afka bis kaa galo. Tusaaloo kale, adoo gacantii qabta haddii aad siimiso oo aad diif iska siimiso, sanka ayaan kaaga aruuri karaa. Tusaaloo kale, gacantaadii ayaan ku jiraa, waad xaajo gudatay oo waad istijuutay, meeshaas ayaan kaasoo geli karaa. Tusaaloo kale, isha ayaad marmartay anigoo gacmaha kaa saaran, isha ayaan kaa geli karaa. Tusaaloo kale, gacantii anigoo saaran ayaad wax ku cuntay, meeshaas ayaan kaasoo raaci karaa. Marka siyaabaha aan kuusoo raaci karaa waa badan yihiin ugu, maahan halsi. Marka digtoonaada anugu inaad dhibaatootaan ma rabo, dad walba dhibaateysnaay oo aan caafimaad qabin oo aan dowlad fiican qabin oo waxba hiisan ayaad tihiin. Marka digtoonaada iskana ilaaliya. Qof walba ama wax walboo jiraay waxbay necab yihiin, xayawaanku xitaa waxbay necab yihiin. Marka adigu maxaad necabtay? Waxaan necbahay, waad ku mahadsantahay su-aashaas, anugu wax badan oo aan necbahay ayaa jira. Waxaan necbahay, waxaan ujeedaa wax aananba ku dhex noolaa karin ayaa jira. Tusaaloo kale, waxaan necbahay nadaafada. Dadka muslimiinta waan u sheegayaa, waana ku sii digayaa, haddii aad tahay qof muslim nadaafada ku dadaalsay diinta islaamku ay ku fartay, waxaana jeclaan meelaha carfaaya oo wanaagsan oo la hagaajiyo ma jecli. Ma jecli sidoo kale kulaylka, ma jecli kulaylka, aad yaan u necbahay oo waanba ku dhintaa, oo micnaha maxaa lahay sidaas ayaanba meeshaas ugu guuraa. Waxyaaro badan oo aanan jeclayn ayaa jira. Tusaaloo kale, qofka muslimka ah tukada ee weyse qaatay inaan la noolaado ma jecli, waayo nadaafadiisa ayaa badan. Qof kasta oo ku dadaala personal hygiene-kiisa ama nadaafadiisa jireed iyo nadaafadiisa qofeed sidoo kale ma jecli, waan ka cararaa. Marka waxyaabo badan ayaa jira, waxaas ku dadaala aanan jeclayn, insha allah haddii ilaahin waxba idinma gaari doonaan, dhibaatana idinma la rabay. Okay, kaasi wuxuu ahay waxa aadan jeclayn. Okay, maxaad jeceshahay haddaba? Waxa aadan jeclayn aragnaye, maxaad jeceshahay oo aad aad ugu farxdaa? Horta runtii waxaan aad ugu farxaa marka aan joojiyo wax kasta oo ilaahay lagu caasinayo, markaan arkiyo, markaan kalaabyada xiro, markaan meelaha ilaahay lagu caasinayo lagu macsiyaysanayo aan xiro, markaan dhibaatooyin badan oo ummadda ku imaan lahay aan joojiyo. Waa inaad laba dhinac ka fiirisaa, wax kasta oo yimaada wanaag iyo xumaanintaba waa leeyihiin. Xumaanteeda kaliya xooggaan saarnina, haddii aad tihiin ibni aadam, mar kasta waxaad tubi kartaa dhanka xun. Anigu dhan xunna waa leeyahay, dhan fiicanna waa leeyahay. Okay, Mr. Karone, intii muslima ilaahay ha kaa hayo, ilaahayna ha kaa qabto. Laakiin aan su-aal kale ku weydiiyay, horta yaa dishaa, yaa se ku sababsada adiga oo macnaha maxaa lahaa iyo kuu dhinta? Aniga horta marka hore waxaa i sababsada in allaalay intii ilaahay dili lahaa. Sidoo kale waxaa laakiin i sababsada sida badan oo qaalibka ah dadka waaweyn oo xanuunada hore leh, xanuunada hore waxaan u jeedaa xanuunyada dadka ay horey u haayeen, sida dhiikarka, sida macnaha maxaa lahaa dadka qaba cudurada neef mareenka, dadka qaba neefta, dadka qaba dhiikarka, dadka qaba macaanka, dadka cudurada guud leh ayaa badanka i sababsada. Okay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, qof kasta oo aad haleesho ama macnaha maxaa lahay aad ku dhacdaahi, ma kuu dhintaa ama macnaha maxaa lahay ma dhintaa? Caruurta kale anigu ma dilo oo sida badan imab sababsadaan, waayo caruurtu dembi ma laha. Ilaahay subxaana watacaala in cudurkaanu ka yimid dhankiisa oo ilaahay caradiisa ay tahana waxaad dareemaysaa. Ilaahay uma caroodo caruurta yaryar oo aan dembiga lahayn. Marka anigu caruurta waxba kuma sameeyo ama mi sababsadaan ama dhibaato dhankayga kama soo gaarto, waayo waxba ma oga, waxma ugalabsadaan. Koley dadka inta ii dhimata oo aniga saameynteeda u dhimatahay maba dhaafaanba, waxaa la leeyahay boqolkiiba laba, meelaha qaar boqolkiiba saddex. Marka in yaroo dadka ka mid a oo iyaguna iska xanuunsanaa ama dunuubyo waaweyn galay ama si kale aan u saameeyey, kuwa caafimaad qaba oo aniga sababsadaan waa jiraan. Laakiin dadku in badan, qof kasta oo aan galo jirkiisa
iimadhinto ee dad yar yaadhinto aan su'aash xigta ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay niyo adduunyada maanta aad iyo aad uga qaylisiday dhibaato badan ayaad ku haysaa runtii rafaad badan ayaana laguu qabaa waa maxay sababta aad saas inuu geliso miyaadan qof naxariis la-aad ahayn oo macnaha maxaa lahayay wax yar oo naxariis xitaa kugu jira niyo anigu horta dhibta ma keenin dhibtu ma ahan aniga mid iga timid haddaad ugaaleedi haddii kaleba waxaad ogaataa midda kale dhibaatada adinka ayaa keensatay siyaabo badan ayaad ku keensateen midda koowaad meesha koowaad oad kala timaadeen waxa waaye macsidii ayaad badsateen wax kastoo ilaahay inka reebay ayaad la timaadeen midda kale waxaad samaysateen malooyin ayaad samaysateen malooyinka waxaa kamid a tusaalo kale filimaan ayaad samaysateen oo laleeyahay cudur dadkoo dhan ku faafay ayaa jira oo laleeyahay macnaha maxaa lalahay cudur dadkoo dhan dila ayaa jira oo faafaya oo safmara filimaanta ayaad ku keenteen sidoo kale sida aan sheegay macnaha maxaa ladhahay macaasidiina waa badatay marka haddii macaasidii badatay aadna rabtaan in balaaya timaado oo cudur idiin imaado oo aad filmaanta ku samaysateen oo adinku aad ka dhigateen waxyaabihii aad ku tamaninayseen sidaad ogsoontihiinna ilaahi subxaana watacaala wuxuu la jiraa qofka bini aadanka danigiisa ama macnaha maxaa ladhahay wuxu uu ku fikirayo ayuu agtiisa yahay soo xadiiskii ma ahayn oo wax aad ku fikirto oo wanaagsan ama xun waxaa laga yaaba in islamarkiiba ku rumaan marka adinku maadaama aad sidaas ugu fikirteen oo aad doonaysaan in macnaha maxaa ladhahay xumaan timaado oo cudur safmar idin helo oo sidoo kale aad xumaantiina aad basateen sidaas ayaan ku imid anigu adinka ayaan rabitaankiina ku imid maahane iskama imaanin sidaa ula soconiyo asxaabtiida qaaliga ah insha allah haddii ilaahid mucaawinsa ayaan kusoo afmeeri doonaa wareysiga aad ku xisaab badnaa oon la yeelanay covid-19 insha allah haddii ilaahay idmo inta aan ku kulmayno wareysi lamida wareysigan insha allah haddii ilaahid saas ayaan inkaga tegayaa laakiin inta aana ka bixin saabi waxaan rabaa inaan idiin sheego warbixintan su-aalahan jawaabahan aan soo bandhigay ulajeedkoodu mainly ulajeedka ugu weyni ma ahayn in majaajilo laga dhigto ama lagu madadaaleysto ama lagu qoslo runtii waxaan ugu talagalay bulshada inaan ku wacyigeliyo warbixinada covid-19 ama coronavirus la fahmo maadaama ay runtii dadka soomaaliyeed wacyigoodu laleeyahay ee cudurkan la xiriira aad ayuu u yaryahay insha allah haddii ilaa dadaalka meeshiisa ayaan kasii wadi doonaa asxaabay la socod wanaagsan waxaan rajaynayaa idinkana codsanayaa runtii qof walba oo videogan arkay inuu bulshada la shiishaar garayo waayo sidaan anagu isleeyahay kolley wax kale adiguna waad ku fikiri kartaa laakiin anugu sidaan isleeyahay bulshada way anfacaysaa wax badan ayayna ka bedeli kartaa khayr badan ayaa idin rajeynayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.